madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa si rasmi ah xariga uga jiray xaafad casri ah oo laga daafuray magaalada Hargeysa xaafadaasi oo lagu magacaabo Aragsan ayaa waxa hirgelisay shirkadda Kaabsan oo kamid ah Telesom Group iyadoo markaas uu maal galiyay bangiga Dar es Salaam xaafada Aragsan oo ka kooban guriyo qurux badan iyo sidoo kale dhamaan adeegyada muhiimka ah ee xaafadaas ay u baahan tahay sida masaajidka goobaha ganacsiga goobaha waxbarashada goobaha ciyaaraha iyo guriyo ku haboon degitaanka oo halkaas laga sameeyay madaxweynaha xigeenka Soomaaliland ayaana si rasmi ah xariga uga jiray guud ahaan ba hirgelinta xaafadani gudoomiyaha xigeenka shirkadda Kaabsan mudane Cabdiwahaab Xaaji Cali Axmed ayaa tafaasiil ka bixiyay waxyaabaha ay dheeraadka la tahay xaafada Aragsan ee laga hirgeliyay galbeedka magaalada Hargeysa haddii aan mid iyo laba ka qaato mashruucan Aragsan Village oo soo socday geeddigiisu muddo ku sugan laba sano iyo wax la jira maalintii hilaadintii sababaday ama la aasaasay ama qorshihiisu jiray miiska la fadhiyey waxa uu eekaa un sheeko ama filim khiyaaliya oo suurtagalnimadeedu ay adag tahay isla mar ahaantaana cabsi badan ay ku xeerantay waxaan xasuustaa laba qodob oo la isweydiinayay oo ahaa dadku sidee u aqbali doonaan community intan laakiin la isugu keeno maadaama dadku ay sabreyn ahaayeen oo guryaha guriguri u sameeyeen iyo guryahan qaaliga ah dadku sidee u aqbali doonaan boorka Telesom markuu arrintaa qorsheeyey cabsidu waa la iska laabay waxaanu qorshuhu noqday in la daahfuro innovation cusub oo ah in hayaan iyo geedo cusub waa roob iyo listeefta waddanka oo lagu hogaamiyo waxa adduunyada ku jira wax la mida ama ka wanaagsan in la dhiso si ay dadku ugu qaybaan. Muddo badan baynu ku soo jirnay real estate ee dhismihiisa qarniyaheena awowyaashan ka dhaxalay oo durbooway waqtigana xaadirka ah waxaana si wanaaga caawiyay inaynu ku dabaaldegayno xaafad ka mid ah waaduyada ugu qurux badan oo magaceedana la yidhaahdo Aragsan Village. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay lix iyo lixdan guri deegaan wada degan oo dad kala duwan ay yihiin inay isu yimaadeen oo ay wada degeen oo halkaas uu ka baxay qoqobkii uu ka baxay arrinta labaad runtii jaarnimo wanaag labada guriya isku xiga waxba isuma jiraan waxaa lagu garanay kala garanaya quranta waa lambar marka waxaa laga yaabaa integration iyo isdhexgal iyo walaalnimo iyo jaar wanaag dad kala duwan oo magaalada kala duwan ka yimi inay runtii isu yimaadeen oo ay wada degeen waxaa runtii ay kaga duwan tahay mashaariicdii hore dhisi jirnay inay si gaar u wadato commercial buildingkii ama qaybtii suuqa ganacsiga oo ay ka mid tahay markaasi rag iyo dumarkii labadooda qaybood oo dabaashi loo sameeyey sidoo kale loo sameeyey jiinkii oo rag iyo dumaro kala gaara waxaa loo sameeyey qaybtii ganacsiga hoose supermarketadii iyo dukaamadii adeega xaafadaha ay u baahnaayeen oo dhan ayaa loo sameeyey waxaa loo sameeyey coffee shopkii ama cuntadii hodeelkii cuntada oo xagga sare ah oo isagana lagana dalbanayo qofkuna uu tegayo runtii dhammaan meelahan waanu kareennay oo markii dhismahan dhamaynay waxaanu ka kagweynay bulshada Soomaaliland inay ka faa'iidaystaan oo runtii ay dadka uga faa'iideeyaan waxaa runtii la socda masaajidkii oo si gaar isagana hagiya dumarkii male ayaa la socda iskuulkii ayaa isagana la socda ilaa 500 oo arday xaraynaya ayaa isaguna la socda dugsi hoose iyo dugsi dhexe aanu ugu talagalnay marka runtii waxaan oon karnaa wax xaafad isku filan intaa waxa dheer runtii wadooyinkii oo arkaysaan oo fadhidaan meelihii la beerayo dhurtii dhirtii iyo green kii dhulka oo runtii isbedelay meelihii biyuhu ka soo dhacayeen intaasoo dhame runtii waxay na tusinaysaa in caruurteennu markay daawadaan facebooka ay u taariibaan intaa inay wada taariibay oo runtii meel biyo ka dhacayaan iyo meel dheri ku sawiran tahay ma kusu soo sawiro caruurteennu markaa badda ku dhamaatay inaan runtii bedelno oo aynu leenahay waynu samaysan karnaa waynu karnaa runtiina arrinta noocaas waxay noo keenay amniga iyo security-ga iyo deganaansha ilaahay subxaana watacaala na siiyey qorshaha fadliga uga fiyahay Dar es Salaam in maaragtay dadka loo gacan qabto u fiyaali kari karay ee muddada dheer loo qabanayo oo maalgelinta uu qofku sii bixiyo qofkuna uu sidii uu karaya isaga bixiyo isla markaana guriga laftiisa uu damaanada collateralku arrinta ugu muhiimsana guriga laftiisa uu noqdo damaanadii markaas soo dhawaada
ما هبل وينو كوش بوسي هاي دكا اتو لغانا مالي خلاص كانو كرا خلاصي لكرا يغانا وحنو هنا قوشة دوانا سوبرتي دونو او افوردبل هاوس اسكوي رادان قفتو وكاري كرا إلا هي مالك لغا لغا حلي نيو هاوس ان بروبلم كا تنشي ردو كيو لغا دينا هنا دو وحكالو يدونا مالك بدلو وآديا دوغو مش بوسي هاي إنو دكا سيدو كاري وحيانا هدا اليجي دوتان وفي بيو مالجرين تودا أدوه في شغالية هاي أدوه في مغنصرية هاي أدي دبدو لوغسو أدي غيو أدي نور مارك برو بقا يستو غير تسو چالج بغيشرو أدي لهاي لعضو بانجو ديار بخوي هاي سو دوال دمان تين أدي غيو بودن بيه هدا لوغو فاي ديستو البطن مارك إلان كشيغو وبنغو سو دين سو في ليو غو بسوا وقال لعضا إيميل غيلي مارك أو كودك جرا أبكر دوية خاص أو يسوعنا وسام دونا ده كار بروشوف يدك كمال تيجي مشبوسان كنا أونلاين بطلب كرانا ده كي ولو بحنا أكاؤنت كودنا مارك تيجي معاملة ده كده عزوتو لما تينا ده بعد دي سلام ده وقت مقابل كسب يدك لا شنو دلعت ميجيس بيورم بو إنساتن çok değerli Türkiye arkadaşlarımız ve değerli Somali mühendis arkadaşımıza yardımcı olduktan için onlara da ben teşekkür ediyorum. Sıvaklı Muhammed Ali'nin yan için Arabi Kurti daha iki evladın iyi kolorlarına bir sıvaklı şakala iki evladın ismaha meşru'a sıvaklı için Arabi Sıvaklı Somali daha sıvaklı yine o Muhammed Ali'nin yan Erkut Mühendis'in dinlemek. كل شيء هير كلمة هير هذا بلومي وحير لابا بقول أصلاً فهر شيء من الحقيقة سومال لاني تركيا لو يدرس ما هيدا شير توم كانوا هل بيتا سوى ما إن شاء الله وان سوى دون حير ترى خيا توم لاني تركيا وحيلا داي شركة تان يقوليها كان يها وشو دا سيفي عن بالوغشي كي يي انتي لغي يريباي نغو فلان وحانوش على هالكا كان انا كاقصو وغورين أن أقول لهم أنا معاميشة حافظة تن أركسن إن أمهد نغنو شركة تاليسون كابسن يا أركسن وحلوه نسكة ساري لما يستيركا مشروعا بلارن ونسليه يا هاي وروح وين يبليد بيكسو كوديسي عاتمة سومالي لاني هالقيسة تن طولة بدنا وتيلوان لغا فوري حافظة مصالها يكسن ليلة هدو marka guriga kan ee qayb weyn ka qaadanayaan bilicda wadanka shirkadii samaysay iyo telisom iyo kaabsanba magaca macaamiisha waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hawsha weyn oo ay dalka u qabteen waxa kale oo jecel aan ku hadlayo magaca dadka halka soo degi doona hadii la yiraahdo inaan shirkada ku goobabino waxa faraha badan ee quruxda badan ee dhisteen وحين وبهنا إن سيرفيس كارل تشوك تيو أو أنو سيرفيس كو بسمو كلي نجعل دمانين أو سي تشوك تعدد لوجو هذيبو مكان أوتو نالكا بيها غاز أو حلو كسدو نبت كليدا ودويكا تشبينويكا ما لا لوجو ترى كلي تشمسكا وحاسور الوحي وباهين طيعتي تشوك تاع يكشقين تشوك تاع وهذيلا دميان هالكا لجعهارين سي إن لوغو نغلادا إيادونا أي جوكتا ونغطو فحي نوبا هاتاق إلنا شركة التلسوم فلسوم كم بسي حتى عرضا لغسفلاتيشا كان وحكم بردان إيادوكتي داقن كيني هو هاي حافظها كما قفوضنا بقى ونغاما إلا إنو حافظة لغوضا مغادو أو سيبو بيا وحوها البحرمو في وضع مراشي نسو كبيرا نادر نقوها طقينا إيهن إنو فضوذيان إن إنو ملقليان سألن إنو نو كرنو إن إنو كذان لو إنو قبتين عكس كوب حلمو إيهن إنو وحكم إتهاي وحسو علنتا أغراب يسو علنتا شركته هو يتسو عليان فكي كفا إذا انتكونا إن إيهن وحو قبطان وإنو حسو عليان بكم إتهاي وحالي نعاو أركينا قلقا نحن ما أوله ما هو مش هذا تري بسكا في مركا بيار تيجي حريقة تمرتوا إنه يبقى حيسو أكشك وحبا حلا قطو وما تري نوم وقت تقولي على بروح رمضان إيو قام كان أسوب عارف بسيرة ودور ودور يهي